مسؤولين تسبيتالك قود ام مقالدا بورا موحا اي مانتا قلبي فوران كسور دويين عقب اي مدى بضن باي وينو قبين بعض عافي ماتكا اي قود هان شعبك كردقان مقالدا بورا ما غلب كان او احمد مهيم دوين لي اسلام مركاسينا كاللقو كايديو ديكا انت بضن نضادكو اي باي وينو قبين حلي يدا اي جيران قلينا دا لو سمين ايو بوكان ذكر دوان اي اسبيتالك لكينو وحانا السور دوين وين يمهد عرين كقابلي قلب كاني اقاسي ما اسبتالك قود اما قال دا بورا ما اسدوا وسارة دهور مرين تعافي ماتك قبلك اوضل ما يركو عيقين كا اما قال دا بورا ما يحوغ اياها قبلك اوضل مسؤولين تاني اوها كاسي هار كيس كالطبقاتي ايا وحي هاد لدود وبناين ما هدناق اي السور دوين اي اصمين ايان محسنين تيكو سو عاوي اي اقب كاني الحمد لله رب العالمين ما انتق waxaan noo soo ragashay in qalabkii halkan soo gaaraan qalabkan wuxuu ka kooban yahay qalabkii lagu ururinay dhiiga markii hore qofka laga qaaday kii lagu sii jeegreenay iyo talaagada waaweyn oo marka dambe haynaya oo qaadaysa 2500 litir oo dhiiga waxa sidoo kale qalabka ku jira mashiin cusub oo loogu talagalay in lagu kala saaro dhiiga bag dhiiga dhameystiran kaas wuxuu saamaxayaa in dhiigii loo kala qaybiyo qaybtii casayd qaybtii xinjirta sameynaysay iyo qaybaha kale dhiiggu si kala baxo taas waxay keeni doontaa in ay bukaanka u baahan dhiigyaridu hayso aan la wada siinin bag dhameystiran laakiin qaybtii dhiigga ka mid a laftarkeeda u sii baahnaa in la siiyo somaliland laba meelood u yaala mashiinkaasi hargeysa group hospital iyo kan maanta boorame soo gaaday waxaan rajaynayaa in noqon doono kani midka u shaqeeya waddanka oo dhan haddii alla ka dhigo aynu kula wareegayno qalab loogu talagalay kaydka dhiigga ee isbitaalka qalabkaasoo wax badan ka tari doona isbitaalka gobolka iyo guud ahaanba somaliland uu ku mahadsan yahay dr xasan iyo tiimka hawshaas muddada dheer daba socday wuxuu soo bilaabmay in uu isbitaalku kaydka helo qalabkan oo dhammaystiran uu helaay siduu dhaktar xasan sheegay 2016-kii cid kasta oo ka soo shaqaysay oo muwaadiniinta reer somaliland ee dal iyo dibadba joogta waan u mahadnaqaynaa waxaanan leenahay alaabtii aad ku dadaalayseen inuu isbitaalka weyn ee magaalada buurama helaa way soo gaadhay maantana way timiday insha allaahu maalinta uu dhammaystirmo ee la rakibana waxaynu u samayn doonaa xaflad weyn oo cid walba oo ka qayb qaadata ay timaado qalabkan haddaan yar faahfaahiyo wuxuu ka kooban yahay wixii loogu talagalay ama looga baahnaa kaydka dhiigga waynu ogsoonahayo isbitaalku ma lahayn markii hore kayd dhiig hadduu maanta la keeno hooyo dhiig baxaysa qof u baahan dhiig oo emergency ku soo dhacay waa la raadiyaa markaasaa hebel soo kaxee weliba dhiigaga aadka u tirada yar leh waxay ku qaadataa qofka waqti in la soo helaayo waxaan rajaynayaa qalabkani inuu kaga filaan doono markaynu rakibno in la raadiyo dhiigga noocaas waxaa ku jira mashiinadii yaraa kala yaraa dhiigga lagu baarayay dhiigga lagu sifeynayay iyo qalab kasta oo ay u baahan tahay xarun loogu talagalay in dhiigga lagu kaydiyo oo casriya aad bay u mahadsan yihiin dadka reer somaliland walaalaha reer somaliland ee kala jooga kanada iyo ingiriiska oo mas-uuliyad weyn iska saaray waxa kale oo mahad iska leh wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ayna la-aanteed qalabkan una soo gaadheen maanta halkan waayo haddaanay ka shaqaynayn saa uu dr xasan sheegayo soo raridiisa iyo cashuur dhaafkiisa iyo fudaydinta howlaha alxamdulilah qalabka intaa leegi wuxuu inaga haqabtiri doonaa baahidii aynu u qabnay inaynu helno dhiig kaydsan dhiiggaasi oo qofka marka la keeno si dhib yar u heli doono waana baahi la wada dareemayay guud ahaan gaar ahaanna gobolka awdal runtii si gaara uu u dareemayay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa tiimka runtii isku jiray qolqoljooga iyo qurbajooga ah ee hawshan sida mugga leh uga qayb qaatay ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xasanaadka ugu daro maanta waa maalin barakaysan waxaan joognaa dhakhtarka weyn ee magaalada Buurama ay leedahay waxaan guddoomaynaa oon la wareegaynaa kaydka dhiigga oo agab dhammaystirana oo aynu soo gaarsiiyeen qaar ka mida muwaadiniinta reer Soomaaliland ee degan dalka dibaddiisa
waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa tiimka ka soo shaqeeyey oo hoggaaminaya Dr. Xasan. Waan bogaadinayaa tiimka waxa weeyaan hospitaalka weyn oo horkacay Dr. Aadam. Waxa weeye degmadu marka la yiraahdo degmadu waxa ugu weyn ee ka mas'uul tahay degmadu waa nafta dadka ugu horeysa. Marka maanta waan ku faraxsanahay in la helo kaydkii dhiigga dad weynu haynaa oo bulshada marka la yiraahdo bulshadii way joogtaa laakiin qofka marka hadaan kaydkii dhiigga lahayn qofku waxay noqonaysaa marka wax ku dhacaan in la doondoon tago. Marka taas waxaan leeyahay maanta mar haddii kaydkii dhiiggu ina soo gaadhay waa tallaabo weyn. Annagu maamul ahaan diyaar baan u nahay badbaadada nafta dadka wax kasta oo ku baxaya intii karaanka iyaga inaan ka qabanno. Ilaahay miisaanka xasanka ugu daro oo runtii reer awdaluun aan ahayn la odhan karo waa reer Soomaaliland oo way isxilqaameen. Runtii hadalka inta badan waxay yidhi mas-uuliyiintii iga horreysay. Waan ku faraxsannahay in maanta hawsha weyn ee kaydka dhiigga ah maanta lagu wareejiyo isbitaalka Buurama. Agaasimaha iyo shaqaalihiisana waan bogaadinaynaa si iskugu duuban yihiin. Dhammaan wasaaradda caafimaadkana waan bogaadinaynaa. Si uga qayb qaatay barnaamijkan anigoo ka wakiila barasaha gobolka Awdal waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinaynaa. Si kastaba ha ahaatee, isla maanta waxaa la dhagax dhigay goobtii loogu talagalay in la dhigo agabkani cusub ee maanta ay la wareegeen mas-uuliyiinta caafimaadku. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, magaalada Buurama.